Kiswahili. Na leo tutajifunza jinsi ya kusalimiana. Unapokutana na mwenzako utamsalimia namna gani? Lakini katika salamu hizi zipo salamu ambazo unasalimiana na mwenzako ambaye mnafanana umri, au zipo salamu ambazo unamsalimia mkubwa wako. Kwa mfano, salamu ambayo unaweza kumsalimia mwenzako ni kama haujambo, au habari yako, naye rafiki yako au yule mtu ambaye mnafanana umri atakujibu si jambo. Na kama ni habari yako atakujibu nzuri. En hadda waxaan markaa ku jirnaa mid ka mid ah galaasyada lagu dhigayo luqada sawaaxiliga oo markii ugu horeysay Soomaaliland laga markaa ardayda lagu barayo san horad ku sheegay sawaaxiliga waxa laga hadlaa guud ahaan ba geeska Afrika kala baro dalalka waxa la joogaa Maxamed Maxamuud Cabdi waa mid ka mid ah ardayda halkan ama galaaskan lagu barayo luqada sawaaxiliga soo dhawow bal waxaad warbixin kooban naga siisa marka hore luqadan isay kugu dhadhamaysaa adiga sidee kula muuqata walaal wad maasantahay go horeyn horta luqadani waa luqad aad u macaan saas sheegtayna waxay ka mid tahay luqadaha inta badan ama luqada ugu weyn ee laga hadlo maxay guud ahaan Afrika gaar ahaan geeska Afrika waana luqad aad u macaan haddaad barato waxaan lagu talagalay maxaa la yiraahdaa jaamacadda one semester inaanu ku fahamno oo aanu maxaa la yiraahdaa aanu ay noqoto luqad luqadaha aan noqono kamida one semester kaan dhigana insha Allah dhanka fahankee luqadan maadaama ay luqada qaarada laga hadlana tahay dadkuna hadda ay doonayaan Afrika inay isku furanto oo la isdhexgalo dhanka fahanka ardayda ka warran walaal guud ahaan horta marka hore wax fikrada kama aan haysan luqadan laakiin markii aanu bilownay aanu aragnay horta xagga qoraalka Soomaaliga waxa weeyaan isku siba loo akhriya waa diimi kalkaal maxaa la yiraahdaa kelmad lagu qoro qaabkii aad Soomaaliga u akhriyayso kale ayaa loo akhriyaya ardayduna run ahaantii aad bay u xiiseynayaan waanay maxaa la yiraahdaa soo dhaweynayaan qaabka loo dhigo iyo luqad ahaanba waana luqad aad u macaan haddii runtii aad maxay barato Gina Langoni Kalsuma Abdullahi Aadan wala funsi wa Unity University chuo kikuu cha Unity University biwa kinatoa mafunzo ya lugha ya Kiswahili chuo hiki likikina walimu waliobobea katika fani mbalimbali chuo liki kumekuwa na changamoto positive kwa kuleta ushindani na fuyuo fingeni hapa Somaliland. Kiswahili ni soma ambala limekuwa attractive kwa wanafunzi wengi sababu ya kujifunza Kiswahili ni katoka ya kuchili kana kimataifa ni kutaka kuchili kana kitaifa kutaka biashara. We thank is our teachers who learn us Kiswahili. Kwanza namashukuru Mungu, pili ninasalima mwalimu na juozi. Jina langu ni Shukri Farah Muhammad, mimi nina mwanafunzi wa Unity University. Tunamfundishwa lugha ya Kiswahili ili tuweza kuzungumza Kiswahili. Tunamshukuru Profesa Lumumbwa kwa kutupa fursa hii ya kuzungumza Kiswahili. Nina furaha kuwehi sisi wanafunzi wa Unity University. Mwisho napenda kwa mshukuru mwalimu wa lugha ya Kiswahili hasa Madam Lydia na wandaji yako. Yeah, the Unity University is a university established in Somaliland under the PLO Lumumba Foundation, and basically they came to contribute to the education development of Somaliland by offering scholarships to bright students but who are needy. So far this
year we've offered over 500 scholarships to students who we think they are very bright, but they cannot afford quality education. So we decided to come in to their rescue to have them get a brighter future, because an educated society is a society which is going to help in the development of this country. We have what we call a foundation program. Under the foundation program, we prepare our students for their degree courses, and we have various course units like English, academic writing, report writing. So we have two semesters. This semester we have report writing, which we think it is key for these students, and also we have introduced Swahili as a language. When you look at Swahili, Swahili is a very important language in Africa, because you know the PLO Lumumba Foundation promotes Pan-Africanism, because this is our own, a language which is spoken with over between 50 to 100 people in Africa who speak it either as a first language or second language or third language. So we felt that our students need this language, because you know we have East Africa, which is also not far away from the Horn of Africa. You know, there is that movement, and Swahili is a very important language for them. So knowledge of Swahili will enable them to fit in into those areas where we expect them to go and get jobs and work, because we are not training them only to stay in Somaliland. We hope they are going to move in African countries, and Swahili is one of those languages that we feel will benefit them in as far as communication is concerned. Adan information niga siyaasad ka wada qabtaan de jaamacad wa jaamacad ku cusub Soomaaliland in guud ahaan in wana jaamacad ay maalgeliso ama in ay ka dambeyso hay'adda in BLO Lumumba Foundation oo in ka badan 830 wadan in jaamacada ay maalgeliso ay ka jiraan wana in jaamacad haysata in shahaadeer caalamiya in Soomaaliland dhinkeed ay siisay referral-ka in sad ka warqabtaan sanadkii hore ayay waxbarashada iyo in shaqada in jaamacaddu ay bilaabantay in waxana ay ku bilowday in ka badan ama ay dhahdo 500 arday oo scholarship oo deeqayn waxbarasho ay siisay oo ay ugu mudan yihiin dadka danyarta ah ciidamada iyo sidoo kale dad badan oo baahiyo u qabay inay helaan waxbarasho in bilaash ah in alxamdulillaah in jaamacaddu waxay leedahay foundation ka duwan jaamacadaha in dalka ee localka in hore u naqaanay marka foundation-ka qaybtii hore ayaa dhamaatay qaybtii labaad baa lagu jiraa haddana jaamacaddu waxay isku diyaarinaysaa sadaqay waxbarasho ay bixinaysaa sanadkan ay sii wado waana jaamacadeen ardayda ka baxda ay qaadan doonto shahaado heer caalami ah oo level international leh waxaan rajaynayaa in ardayda ka soo baxda ay noqoto arday la tartami karta ardayda Afrika iyo kuwa caalamka.